maanta waxa gobolka banaadir xarunta gobolka banaadir xarunta dhex ku qabso mashir looga hadlayay amniga magaalada muqdisho oo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sareeyda hay'adaha amaanka waxa goobjoog ahaa wasiirka amniga gudaha iyo gudoomiyaha gobolka iyo taliyashii labada taliya nabad sugidda iyo booliska iyo dhammaan degmooyinkii taliyashii saldhigyada gobolka banaadir xaqiiqatan caasimadda amniga dadka ka shaqeeya looma kala maqanin maanta waxaa laga wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa amniga sidii meesha uu amnigu joogo kor looga qaadi lahaa ilaah baa mahad iska leh dalka amnigiisu aad iyo aad usoo hagaagayaa midka caasimadda iyo midka guud ee dalka intaba khawaarijta dagaal xoog leh ayaa maaragtay dowladda soomaaliyeed kula jirta iyo dadka soomaaliyeed intaba caasimadduna waxay ka mid tahay meelaha muhiimka ah madaxa ama maskaxda dadka soomaaliyeed ah waxaa laga hadlayaa marka sidii ammaankeeda loo xooji lahaa oo waqtigii la geliyay mid ka badan loo geli lahaa hay-adaha halkan maanta isugu yimid ee kala duwanna dabcan qayb walba dowray ku leeyihiin amniga marka dowrkaas ay qayb kastaa ku leedahay in la mideeyo la xoojiyo isku sina maaragtay loo saaro focuska loo saaro ammaanka degmada dabcan waxaa ku yaalla saldhiga ku yaalla waxaa ka qayb ka howlgala hay-adihii ammaanka waxaa ka howlgala maamulkii iyo shacabkii intaba intaas sidii la isugu xiri lahaa oo khawaarijta ku dhuumaalaysanayda looga hortegi lahaa dadka amni darrada wada looga hortegi lahaa wax allaale iyo wixii amni darro ka qayb qaada kara looga shaqey lahay looga hortegi lahaa ayaa maaragtay laga hadlaay dabcan fikiro fara badan oo waxtar u leh amniga laysku dhaafsaday laakiin muhiimadda waxay ahayd in laga salgaaro in shaqo la amro la isku diro qof walbana uu ka soo baxo dowrka uu ku leeyahay amniga uu ku leeyahay iyo awaamirtii halkan ka baxday inay maaragtay qof walba uu fuliyo shirkan wuxuu daba joogay shir weyn oo 17-kii bisha maalintii arbacada madaxweynaha jamhuuriyadda uu shir guddoominayay oo taliska booliiska taliska dhexe booliiska ka dhacay oo hay-adahanoo dhamma ay joogeen marka asagii ayaa maaragtay ficil ahaan loo bedelayay iyo sidii looga sii shaqey lahaa xaqiiqatan shaqaana la kala qaata marka waxaan rajaynaynaa dadka inay la shaqeeyaan gobolka banaadir degan hay-adaha ammaanka iyo maamulka inay la shaqeeyaan wax allaaley wixii amni darro keenayana awaamiraa ka baxday in maaragta laga dheeraado waxyaalaha amni darrada keenaya waxaa ka mid ah dadka isku dayaya ama samaynaya markasta inay soo dhigaan laamiga ama jidadka xaafadaha qashinka inay soo dhigaan qashinku amni darruu keenaya wuxuu ka mid yahay waxyaalaha amni darrada keenaya qofkii marka lagu qabto isagoo qashin ama laami dhigaaya ama jidcadda dhigaaya ama meelaa munaasib ahayn dhigaaya waxaa loo arkaa inuu ka mid yahay dadka amni darrada ka shaqaynaya marka waxaan leenahay dadku waa inay ka fooljignaadaan waxyaalaha maaragtay aan la aqoon wax ku jira oo jidka ay dhigaayaan wax kastana la dhex geli karo marka ogow muwaadinow haddii adiga intaad qashin soo qaadid jawaan ku jira ama wax kale ha ku jira kartoon ku jira aad laamiga dhigtid ama jid dhigtid in lagu arki karo inaad ka shaqaynayd amni darro inaad ka shaqaynayd maxaa yeelay midka amni darrada ka shaqaynaya bac wax ku jirta aan la aqoon iyo bac miina uu ku sido iyo bac maaragta uu waxyaalo ammaanka qalqal gelinaya uu ku sido laamiga soo dhigaaya asagii miyaa tahay mase waa ka duwanta sidaa darteed waxaa lagaa rabaa inaad ka dheeraatid wax kasta oo keeni kara magaaladana bilic xumo u keeni kara amni darrana u keeni kara inaad ka dheeraatid geed yahuudyada iyo geed yahuudka geedka loo yaqaano magaalada dhexdeeda ku yaalla qaar goofafka ay ku yaaleen intana amara ayagana ka baxa hadduu ilaahay yidhaahdo waxaa hawshaas maaragtay taabo geli doona oo ficil u bedeli doona
دجمونك ما هم ولا دجمونك إيه هاي هذا هلا الشقي مركا وحنرجعين إن إنه إن شاء الله تعالى السنة كان أون قد السنة سنة كهرة كفي عن أمامك ومال في عن تجد دونه ما لين ما لين تقدم بيدنا عاصمة أمامك وقرأ صعد دونه آد يان وهم هاد علينا إن ما لحد يكل الدونات قف كساهر كهرة بهالجوجي الشركة كسوق غيب كشيء وحنا اللي جربا سيدي مارك الله أمر إن فعل أي أب الدلان وفعل أي كدجان شغدي هل كان الله أمر آدي آد أمها سمتهن وحنرجعين إن دتكون أي لشقيان هيادها أمانك إيه مامل كجو